kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaan tiinba khiyaarta hawada nagala socotay halkani waa warbaahinta madaxa banaan ee ogadeena 24 daawadayaal sida idin muuqataba waxaa halkani la fadhiya qaar ka mid ah dhalinyarada reer ogadeeniya oo iyagu dhawaan waddankii ka soo kicitimay haatanna ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa dhalinyaradani ay ka mid ahaayeen dhalinyaradii dhibaatooyinka kala duwan loogu geystay gudaha waddanka ogadeeniya muddo dheerna ku soo xidhnaa jeelkii caanka ahaa ee jeel ogadeen ee loo yaqaanay kaasi oo ay kala kulmeen dhibaatooyin kala duwan sidoo kale dhalinyaradani markii uu sii dhamaanayay waqtiga maamulkii kooxdii TPLF iyadoo ka amar qaadan jirtay ayaa waxa ay ka mid ahaayeen boqolaal maxabiisa oo loo wareejiyay dhinaca xeradii ciqaabta ee loo yaqaanay bayaxow ee duleedka Koonfureed ee magaalada guday ee xarunta gobolka Shabeelle haddaba dhalinyaradani oo iyagu labadaasi meelba soo maray dhibaatooyina kala soo kulmay ayaana jeclahay bal hadda ugu horeyn mid in uu mid waliba magaciisa noo sheego adoo ku bilaabaya magacaaga oo isteexan magacaygu waxa la yiraahdaa Nasteex Maxamed Khalif Nasteex Maxamed Khalif adigana hayma codka kor qaad magacayga waxa la yiraahdaa Nasteex Maxamed Khalif adigana Cabdi Xakiin Deeq Cabdi waxa la yiraahdaa Sayid Ismaaciil Cali waa tahay aan ku horeeyo bal hadda adigu waxaad nooga warantaa ugu horeyn xilligii aad jeel ogaadeen gashay iyo intii sanay aad ku xidhnayd iyo bal dhibaatooyinkii aad kala kulantay intii aad ku sugnayd bismillaah aad iyo aad mahadsantiin waxaan galay anigu jeel ogaadeen taariikhdu markay ahayd 2009kii bishii 7aad baan galay jeel ogaadeen xilligaas ayay ciidamada gumeysiga Ethiopia ay gacanta ugu dhigeen intii 2009kii bishii 7aad u dhaxaysay ilaa 2018kii waxaan ku jiray jeel ogaadeen waxyaabaha aan kala kulmay jeel ogaadeen waxaa ka mid ah waxyaabo fara badan oo haddii waxa weeyaan halkan aan ka sheegi karin oo kulli de aanan barkoodna xusuusnaynba barkoodna de taariikhda intaa u dhaxaysay tacadii ka soo dhacay meesha ahaayeen haddii aan waxyaabo yar oo koobkooban ka soo qabto wuxuu ka bilaabanayaa tacadiga jeel ogaadeen marka u horeysa ee gacanta lagu qabto ninka u horeeya ee ku qabta ee askariga ah yaa garsoore ka ah isagaa xeerlaaliye ka ah isagaa baadha ka ah faylkaaga dembigaaga iyo waxaaga warqad buu ku qorayaa markuu warqadaas ku qoro maxkamadda uu ku geynayaa garsooraha isaga u yeedhinayo haddaa dembiile tahay oo macnaha iyagu waxay dembiilaha u yaqaaneen magaranaysaa ay xilliga iyagu banaysanayeen aad ka tahay iyo haddii aad qof rayido shacaba tahayba iyagaa u yeedhinaya ninka garsooraha ah maalmaha feestada ah ee maxkamad iyo meel shaqo oo xafiiso ayna furayn bay ku geynayaa saacadda iyagu ay ku soo dhacdo ee marqaamku tuso bay ku qaadayaan maxkamadda loogu geyn garsooraha way isagoo intuu kursiga ku sii fadhistaa dhiha loo yeedho waa lagu xukumay waan gartay bal hadda waxaad ka warantaa tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay jeel ogaadeen intii aad ka xasuusato amaba kuwoodii ugu muhiimsanaa maxaa ka mid ahaa haddii aan taas dib ugu laabto jeel ogaadeen tacadiyo fara badan baa ka dhacay tacadiyada ka dhacay waxaa ugu inkaaraa oo ugu badnaa hal bil iyo toban beri in 577 qof ay bil iyo toban beri 40 beri inay gaajo darteed u nafuyday raashinkii iyo wixii ma garanaysaa ee loogu talagalay in looma waayin dadkii macnaha waxaa weeyaan ruux waliba ruux meeshan sida tacadiga macnaha loogu kala badinayo nin kasta intiisa iyo dadka la hadhay waan gartay waa kuusan noqon doonaa bal hadda adiguna goormaad gashay jeel ogaadeen maxaadse ka xasuusataa dhibaatooyinkii bismillaah horta jeel ogaadeen waxaan galay anigu 2014 bilowgeedii baan galay waxaan ahaa waxaa la geeyay jeel ogaadeen 2007 bisha 3aad baa la geeyay 2014 bishii 3aad baa la geeyay markii la geeyay jeel ogaadeen waxaa jirtay xilliyadii waxay ahayd dhibaatooyinku mar walba iska joogtay ahaayeen se laakiin xilliba isbeddel baa jiray xilliga waxaa jiray dhibaato baahiyeed baa jirtay mar waxaa jirta dhibaato baahiyo jirtay mar waxaa jirtay dhibaato ay jirtay maxaan ku dhahay xagga jirdilka laakiin aan dadku jirdilkiisa uu zaa'id ahaa laakiin marar wax la heli jiray xilliga aan jeelka la geeyay gurigii la geeyay 7 qof ka badan baa intii la qaado baa banaanka loo soo bixin jiray tunka lagu qaadi jiray
oo aroortii la soo bixin casarkiina guriga la geeyay waxaa jirtay hadaba xilliga markii la keenay dhibaatadu suu saaxiibkayga horeeyo sheegayba qofku waxa uu bilaabmaysaa markii la qabtay gacanta lagu dhigo bacba kurka lagu gelin jirdil baa lagu geysan dhibaato fara badan adigoo laga yaabo in dagaal lagu qabtayba oo tahayba qof wixii sacad yahay ya haddana waxa laga raadinayaa si qofka loo bahdilo oo jinsiyadiisa uu dhimato oo waxba ugu aabayeel waayo ya waxa lagu geysanayaa jirdil fara badan baa lagu geysan ilaa markii ugu dambeysay isbeddelka uu ka dhacay Itoobiya ilaa markaa lay qabtay waxa jirtay hadaba jirdil fara badan oo mar walba joogta ah waan amaan u la kulmayaa masaxibada la kulmayeen marka dadka la jirdilayo yacni maxaa ka horseedaya in qofka la jirdilo ma qofku hadii uu yiraahdo maxaan ku yiraahdaayto aniga kiiskaygu uba cad yahay oo waa kaa oo wixii dhan waan sheegay ma la iska jirdili mise qofka in wax laga raadiyaa loo jirdilayaa oo wax sheega qarsoon muhiimadda qofka loo jirdilaya ma aha in xog laga helo keliya way jirtaa xog in laga helo dad waxaa jiraan xogba laga raadinayn inuu xogba la ogyahay inuu xogba hayninba waxaa jira kan hore ah isaga oo dagaalamaya la qabtay oo kale haddana waxaa laga yaabaa qofkaas oo kale waa la tuhmi karaaba dad waxaa jira la ogyahay oo ama ka imanaya dalka dibadiisa soo galaya la qabtay oo wadanka xogba ka hayninba xogta dibadda cadawga iyo naga nooma kala qarsoonayna waa iska wareeyna xogta dibadda xogta gudaha ino kala qarsoonayna xogta gudahana maba una gaarin qofkii banaanka ka imanayay qofka waxaa loo jirdilayaa in uu wadaniyadii iyo gobolnimadoonnimadii iyo gumaysinacaybkii uu bahdilmo oo jirdilmo oo naftiisu waxba ay diidi weydo wax walbo ka raali noqdo muhiimadda loo jirdilayo qofku waa inuu is dhaho bal mar uun ilaahu yaa ku burkanka daaya nin maxabiista ka mid ah maalin baa waxaa jirtay xilli 2000 iyo ahayd aanu maleynayo inay ahayd 16kii ya jirdilku zaaid buu badnaa nin baa wuxuu ku yiri nin commission naga ahaayo nuulka xasaloon jir ku yiri waradeero saaka iga daabu yiri dilka kasuuradeero galabta waan ku soo noqonay hadaan ka daayo maxay ku tari hadaan galabta kaliya ka daayo qofka hadaba intaas aan nafaas u aba hadii intii galabta jirdilka caawal galab saaka laga jirdili waayo aroortii la dilo intaas wax tar u aba ninkaas waa nin u dirnaxayba waxyaabaha hadaba meesha ka dhacay wax qof bilaadama maskaxdiisa uu siin kara maahayn waxaa jira dad aad arkayso qof bilaadama oo la leeyahay intii boosaneeradii xaarka la soo daro la dhihi cun waxa la yiraahdaa hadda ninkaasi wuxuu haddana soo maray ninka arrinta lagu sameynayay hoggaanka nabadgelyada ahna madaxweyne ku xigeenka deegaanka buu ahaan jiray Cabdullaahi Itoobiya oo ahaa halkii qofeen arkay in la leeyahay xaar cun yuu ahaa Cabdullaahi Itoobiya ninkii la lahaa haddana wuxuu ahaa qofkii dhibaatada ugu badan maxabiista u geystay buu ahaa qofka nafsigiisu ma daahayadaba dhibaatada qofka walaalkiisa ka galo jeelku isagu maxabiista intuu cuntada ka jaray uu yiri hal jir dilo oo hal la dilo 2013kii uu cuntada isagu ka gooyay yaa isagii lagu soo xiray markaasa waxa leeyahay hadana xaar cun abaalkaagu waa kanuune madama oo xukunka nagi diiday oo qoladii gruubkii wuxuu damacay isbeddelka deegaanka ka damacday waa kilalka oo qolada macaafka miinay sameeyaan oo ka dhici soobay buu ahaa waxa leeyahay madama anaga na khilaaftay xaarka inaad cunto unba abaalkaaga xaarka la xusin jiray qasab lagu xusin jiray waxa jira hadaba qofka bilaadamka wax qofka hadaba hadduu isla budka markaa kugu socda ama jirdilka kugu socda ama dhibaatada kugu dhacaysa kolka wuxuuga baad ku deeyayad ku inuu bal inuu ka tanaasulo wixii wahamigiisu ahaa isjeedada koobaad ee loo jirdilaya taas ahayd midda labaadna waxa ahayd qofka in xog laga helo waa tahay bal hadda magacaaga iyo mar kale inoogu celi maxaa kuugu daraa waxyaalihii jeel ogaadeen intii aad joogtay iyo xilligaad soo gashay bismillaahi raxmaani raxiim aniga waxaa la yidhaahdaa Sayid Ismaaciil Cali 2012kii bishii koobaad ayaa gacanta laygu dhigay oo cadow gacanta igu dhigay intii aan jeel ogaadeen joogay magaranaysa ana jaalal kale layma marinin oo magaranaysa waxaa layga qabtay qabdahar aladul waxaa la igeeyay magaranaysa jeel ogaadeen jeel ogaadeen marka intii aan ku xirnaa muddo 6 sano ah ilaa 7 sano dhexdooda intaas aan ku jiray waxyaalo badan oo kala duwan baa magaranaysa naga soo maray oo jirdil gaajo cadaadin kale marka waxyaalihii anaga igu la daraa aad iyo aad uga murugaado ilaa hadda aan xasuusto waxay ahayd ninkan Cabdullaahi Itoobiya oo marka madaxweyne ku xigeenkii deegaanka ahaa ahna hoggaanka nabadgelyada iyo ina shaqsuubana Sheekh Mukhtar ayaa noo imaaday waa aan u maleynayaa 2013kii qiyaasta ilaa 14kii
xabiistii bay soo fayliyeen oo ma garanaysaa meel madri aho weyn bay ku soo fayliyeen. Waxaa la yidhi maxaabiistan ma garanaysaa nin markaa cayn sane ka ahaa commissioner bac yar oo markii bacda la fiiqa fiiqa haddii aan ugu imaanay dheen marka dambe isku soo noqono nin dhulka kor ooga qaadayo adaa geli meeshooda. Cayn sane baa loogu hanjabayaa. Waxaa dhacday marka ma garanaysaa in waagaas maxaabiista marka booqasho yar baa u socotay oo naf lahayn. Booqashadii in si guud loo jaro cuntadiina la jaro. Cuntada markaa maxaabiistu ay ku nooleyd waxay ahayd wax roodi aad moodi oo ma garanaysaa bur la dhoobay oo markaa dab iyo waxba la soo gelin intaasaa loo malaakuusay oo yar oo ahaa farc dideed la-eg iyo makaroona ma garanaysaa intii la maydhay waa la karin makaroona qasabad fridge oo ma garanaysaa qabow baa lagu furay markii la kariyo iyadoo nafaqadii intay ka guurta xanja oo haddii lagu dhufto kugu dhegi oo xanjada banaanada la dhaho u-eg baa gacanta lagu saaray oo ma garanaysaa cuntadii maxaabiist horta ay cunaysay ay ku nooleyd taasay ahayd markatii aan ilaa xilligan anigu aan ka murugoodo rag iyo haweenku isku mid maaha ma garanaysaa gabdhaha nala xirnaa iyaguna bulshada ree ogaadeenayaa. Gabdhaha waxaa dhacaysa ma garanaysaa inay haddii gabadhaan gabdhuhu saliid bay u baahan yihiin kareen bay u baahan yihiin oo gabdhuhu ma garanaysaa oo nafaqo badan ay ku nool yihiin oo jirkooda ku nool yahay baa jirto. Markay cuntadii iyo nafaqadii wixiiba la jaray inay gabdhihii timi iska xireen oo ma garanaysaa gabadh gashaanti oo gabdhihii sharafta lahaa oo ma garanaysaa aan timo lahayn oo aad moodi oday bidaar leh ama ri cadhaysan ma garanaysaa inaad arkayso ood meesha ku arkayso oo waxaa ma garanaysaa indhahaadu iyo dhimarkaadu midnana una qaban inay gabdhaha lagula kacayay. Marka waxaa dhacday gabdho soomaali ah gabdhaha ilaalin jiray iyo ciidan ma garanaysaa isaguna soomaali ah gabadh axmaara oo ma garanaysaa iyakuna ciidankii meesha joogay ah yaa usoo gelisay gabdhihii makiinado ay timaha iskaga xeeraan oo usoo xariso timnaahay sheegina ma garanaysaa dadka soomaalida ahay idinku aad la dhalateen waa ko sida in la dhaqmaye anoo ma garanaysaa qowmiyad kale ayaa idin soo geliyahay sheegina. Waxaa dhacay gabadhii in xogteedii la helay oo ma garanaysaa ma qarsoomisa in ayadiina timihii laga xeeray oo iyadoo qaawan ma garanaysaa maxaabiista horteeda lagu soo bahdilayo ma garanaysaa raggii soomaalid ahaa ee soomaalinimo muujin lahaa ma garanaysaa gabdhahan gabadha xabashada ka xigay ma garanaysaa adigu wixii meesha ka dhacay wax saas u socdo ahaa. Waxaa kaloo iyadana jirtay ma garanaysaa hadda wax aan ma garanaysaa maskaxdaada qabanaynin in lagula kacayo inay hebel hebel baan kufsaday dheh oo wax hadda u badan ee maxaabiista lagu jirdilayay ma garanaysaa adigu hebelow kac sayidow kac waxaad adaa inay hebel hebel nin naftuuro ama kula xidhan ama qof kaleo ma garanaysaa jamhad oo xidhan intii la kacay wiilkan gabadhoodaan kufsaday dheh oo meeshaas kusoo hebel iyo hebel baa iga makhraati ahaa. Marka waxyaalaha adigu laisku jirdilayay ee annaguna diidnay oo ma garanaysaa de waxaadan kufsanin ama aada samaynin inaad dusha iska saarto ma banaano. Marka waxyaalaha adiguna loo jirdilayay ee dhibaatada u badan keenahayay in dee ururka lagu bahdilo oo ururkana gabdhuhu kufsan jiray waxyaalahaas samayn jiray yay ahayd. Marka inay hebel baan kufsaday dheh baa lagu odhan war anna ma kufsanin hadda gabadhaasoo gabadhaada kufsanin oo ma garanaysaa gabadh sharaf inaad sharafteeda disho waxyaalaha adigu aan isku diidnay ee ma garanaysaa loo jirdilayay taasi ahayd. Marka aniga dhacdadii iigu xumayd waxay ahayd dhacdada ma garanaysaa ay gabdhihii gaajo darteed timihii looga xiray. Waatee waan kuusoo noqonayaa weli arrimihii ama dhibaatadii jeelogaadeen baan ku jiraa. Waxaa jirtay xilli dad badan inta lasoo aruuriyey oo shir lagu qabtay magaalada Jigjiga gobollada oo dhan dad laga keenay warbaahinta ama TV-ga deegaanka iyo kan universalna ay tabin jireen oo la dhihi jiray maxaanku yidhaahdaa ayto lasoo joojin jiray dad yidhaahda arigaan kufsanay iyo waxaanaan kufsanay iyo waxyaala noocaas. Dhacdadaasi goobjoog baad u ahayd baan filayaa maadaama 2009 lagu xiray bal hadda ka waran qaabkii waxaasi ay u dhacayeen iyo ciddii ka dambeysay amaba qorshahan soo dejisay. Aad baad u mahadsan tahay. Horta xilligay waxaan dhacaya waxay ahayd baan filayaa 2011-kii inay ahayd baan jeclahay inkastoo dee aanan xidhan ahaa oo taariikhda aana wax badan ka ogeyn goobjoog baan ahaa amin galaba baa naloo soo galay annagoo jeelogaadeen joogna oo xaaladii jeelogaadeen iska cakiridaan ku jiro. Waxaa la yidhi dhammaan maxaabiista guryaha lagu xareeyo hala kala xareeyo maxaabiista xoogaa in yarba waxaa la siin jiray berif yaroo banaanka joogjoogaan. Marka annagoo banaanka joogjoogna baa naloo yimaaday hala xareeyaal iyo waa la xareeyey waxaa la iska rabaa baa la yidhi niman la sii daayo oo ma garanaysaa ay dowladdu qaadato oo wax loo siiyo oo ma garanaysaa ay ururkii aad ka soo jeedeen oo onlef cambaareeya oo ma garanaysaa ay waxyaaba ceeba ka sii daayin way adkaatay in aad ma garanaysaa qadiyadaadii iyo sharaftaadii iyo dhulkaagii iyo dadkaagii inaad wax aan jirin aad ku iibsato. Markii arintaas ay dhacday macnaha ma garanaysaa ciidankii ama dadkii meesha joogay ee qadiyadda reer ogaadeen iyo aaminsanaa ay arintaa dib uga gaabiyeen ciidan dee qadiyaddii aaminsanayn oo la garanayay wejigeedana lama geyn kara meeshii waayo ninka meesha la geynaya waa in ninu xun laga garto noqdo oo meelun qadiyadda lagu kale. Marka waxaa weeyaan arintii markii adigu in muddo ay xaaladeedu adkaatay
waxa weeyaan waa la soo saaray dadka habeenkiiba la soo galayay xilliga aan magaranaysaa ee wax bil aadanaho shaqaystaayba uu sii jirin saacadaha dambe ee dadku jiifaan baa laga sasinaya waa la soo galayay guriga intaasoo askari baa lagu soo xareynaya markii lagu soo xareeyay askar dadka bannaanka loo saaray shaqsiyaadka loo dan leeyahay ama maxaabiista marka hore guriga intii bannaanka loo wada saaro baa biyo qabow oo la keydiyey baa bannaanka diyaar ku ah jigjigana sideed u qabowdahay baa saad aragteenba meeshu jeel ku yaalana waa meel tog agtiisa oo qabow waa barafa markaa biyihii oo qabow iyo adigoo dhaxamaysan iyo markii hore oodan tabarba hayn oo waxa weeyaan sidii lagu jirdilayay cuntadaadan oo xumayd aad magaranaysaay xaaladaaduba aad isaga hoosayso yaa biyaha lagugu rushayn tuubooyinkan biyaha lagu cabo ee caaga ama biyaha lagu soo macnaha lagu soo jiito oo la googooyo hal mitira bay askartu wadataa iyo burir iyo biro markii biyihii qaboobaa lagu shubo dadkii galgashaa la dhahayaa ciiddii iyo biyihii baa isukaa qabanaya iyo qabowgii tuubooyinka iyo waxaasaa lagu garacay markaas baa adi shaksiyaada loo dan lahaa oo layslahaa shaksiyaadadii yartee ma garanaysaa ilan rag waa la kala nugul yahay baa la maray markaasaa la yidhi waxa weeyaan waxaa laydiin qaadayaa meel halkaas oo waxa weeyaan markaas madaxweynihii jooga waa inay leyi saxaafaddii fadhido qurba joogtii joogto marka waxa weeyaan ceebihii ay lahayd oona lifa inaad ka sheegtaan marka waxa weeyaan waxaa lagu qasbay sidii loo jirdilayay inay naftooda ku badbaadiyaan xubnahaasi 21 beri buu gurigu dhakada nagaga arxanaa oon ku kaajayna qof waloo barto fadhiyo ku xaaraya seexanayna cuntana aysan jirin garaac cuna noo dheeraa cuntadii waa la karinayaa si macnaha waxa weeyaan aan loo dhihin cunto lama karinin halkan daaqada lasoo dhigay muxuu ahaa guriga hoostaa lasoo dhigaya idinkana gurigaadan ku laxaabadan hadhowna waa la qaadayaa niya waxay uga dan lahaayeen ma garanaya maba iska haystaanba caydinkeeda ku haystaan baa yaanu nihi markaan guriga ku jiray haddii mar ayna sida noo gelayaan marka markaad muddo joogtay ama waxa weeyaan cashada iyo muxuu ahaa idinka bootsiyaan quraacda iyo qadada mar idin soo gelinayaan si aan loo dhiman indee madisha ma noolayso garaacina intaa uu kugu socdaa hurdana ma jirto xilligaas baa marka waxa weeyaan xubno 12 la maray xubnihii 12 baa la qaaday marka dee ruux la soo silciyey xaaladiis waxa weeyaan ay aada isaga liidato waxa ka dambeeyana og iyagoo ah loona hanjabay baa meesha la geeyey waxa ay dhihi lahaayeenna warqad baa loogu soo qoro loogu yeedhinayay marka iyadoo warqad loogu yeedhiyey baa saasa lagu qaaday waa loo akhriyey meel bannaankaa la geeyey dee markii ay dhaheen waayahay waan sheegaynaa ee dilkana laga daayo yaa warqad loo qoray saacadugu saasaa dhahaysaa hebelow adna hebelow saasaa dhahaysaa adna hebelow saasaa dhahaysaa ku celi maad maadtay haddii uu la arkayn ruux yar taagtaagan yahayna ka waxaa la dhihi ma bislaanin marka waxaa jirtay xataa xubno 3 xubnood ahoo waxa weeyaan dilkii noocaas ahaa u geeriyooday baa jira oo u dhintay allah naxariista waa tahay waynu ka gudbaynaa bal haddaa jeel ogaadeen iyo dhibaatooyinkiisii waxaynu u wareegaynaa dhinaca iyo bayaxow iyo maalmihii ugu dambeeyey maamulkii kooxda t b l f waad ka mid ahayd baan filayaa dadkii ama maxaabiistii loo qaaday bayaxow bal hadda bayaxow sawir guud naga sii bayaxow haddaan sawir guud ka bixiyo horta waxaa jirtay sideyntanadii maalinkii haddaan ka soo bilaabo waxaa nala keenay magaalada jigjiga waxaa nalaga soo qaaday jeelkii waxaa nala keenay meesha la yidhaahdo hoolka sayidka nala keenay waxaa jiray odayaal dhaqameedda lagu sii diyaariyey gruub uu hogaaminayo cabdi ilaahi oo meesha joogay oo qoladii t b l fta u adeegaysaya waxaa jirtay markii nalala kulmay waa nalala hadlay waxa le waa laydin sii daynayaa sidaas weeye waa nala khudbadeeyey ballanqaad waxaa jira hortooda uu kolkii odayaasha ka ballanqaaday oo yidhnimanka waxaa jirtaa waxaasaan u qabanayaa waxaasaan u qabanayaa wax qabadkii waxaa kow ka noqday in jeel labaad naloo bedelo kolkan muddo yar joognay jigjiga baabuur basasa dabada naloo geliyey markii ka soo saaray jeel ogaadeen ee odayaasha laydiin keenay ma magaalada laydinku sii dhexdaayey mise haddana xabsi gooni ah laba xero oo magaalada ku yaalay baa nalagu waardayn jiray ciidan iyo booliisa iyo booliis kaloo caadiyaana ilaalin jiray waxa noo furaa keliya taleefanada inaanu dadka ehelkanaha kala hadalo oo ka cabsan dee qof walba inuu ehelkiisa ka maqan dalka dibaddiisa inuu la xidhiidho ayna nafsadiisu siinayninba waayo dhibaatadu soo maray buu garanaya qofku intaa markii kasoo gudubto waxaa nala keenay subax baa nalaga soo qaaday jigjiga habeennimaa nala keenay magaalada la yidhaahdo goday casarkii dambaa nalaga qaaday meel ban a laba xero ciidan oo ku yaalay magaalada goday baa naloo qiyiyoo new booliska iyo waxaa jirta sideedaba xukunka t b l f barnaamijku adeegsan jiray baa jira oo xarunta shacabka loogu talagalay jaamacadaha iskuullada caafimaadka xarumaha loogu talagalay dadweynaha goobaha adeega yaa waxaa loo isticmaali jiray xeryo ciidan
meeshan lagay hada waxay ahayd jaamacadda een ya laba xiro midna jaamacadda tahay midna ay tahay mid beeraha kulliyada beeraha iyo kulliyada caafimaadka hadana waxaan xaruma ciidan oo ciidanku qayb ka dagan yahay waardiga korona ciidanku leeyahay wad fadhiyo dagan yahay een derbi kor iyo silkan ku wareejisan yahay meeshaas aan la keenay habeenkii baan ku bareenay asarkii dambe xilliga horadii abaawurna laga saaray waxaanu tagnay meel la yiraahdo karinka eegay markii la dhaafo banweyn oo bayaxow la yiraahdo korkiisa meel dibir oo bannaan oo daleeda baabaawurna laga daadiyay waxaa sii joogay nin loodhan jiray sheekh aadan iyo nin la dhaho mukhtar shaax subane labada nin baa sii joogay iyo gruub ay wateen oo maxaan ku dhahay ayaga staafkoodiya meeshii bannaankeed baabaawurtiina laga daadiyay baabuurtii waanu ka degnay baabuurtii sidii bay ku noqdeen annagii waxaanoo waa jiilaal waa abaar waa soomaalidu bisha ay dhahdaa habar ari dhulku waa dibir waa webi oo hanfiba ka dhaco waa carramadow carramadow iyo dibir kabtay ku kala rogmadeen weeyaano webiga afkiisii weeyaan waana meel dibir ah baadaba carramadoodii banka kugu neefsanaya waxaa dhacaysa haddaba kolkii horeysa waxaana lagu bilaabay waxaa la yidhi waxaad dejinaysaan alwaaxdii iyo sibirkii iyo wixii aad ku shaqayn lahaydeen waxaa dhacaysa haddaba meesha bakhaarka ee lagu dejinayo cagaabta isagoo dhanka anagu aanu qaarkana ka dhisayo yaan dhinaca kale ka xamaalayna oon agaabta ka dejinaynaa waxaad arkaysaa markaad ka soo dhaqaaqdo wax balbalooyina nooma dhisnayn ila meel aan xalay nimidun bay ahayde aroortiina shaqadii baanu bilownay waxaad arkaysaa markaad ka dhaqaaqdo meeshaad xalay seexatay iyo intaadan gaadhin meeshaad ka shaqaynayso oo aan dhannayn maxaan ku dhahaayay kun tallaabo waxba aan ka badnayn inaad aragto toban nin ka badan ama shan iyo toban nin oo dhacday oo hanfigii dhulka ku dhacday oo taala oo tunka haddana ku aan dhaamin baa tunka ku qaaday oo isdhihi gee meeshii aad ka soo dhaqaaqdeen kiina markaasuu la kufi oo isan la dhici uu saaqdoomi waayo dadkii qof shan iyo toban sana xidhnaa mid labaatan sana xidhnaa mid toban sana xidhnaa mid shan sana xidhnaa dadka ugu xabsiyar baa shan sana xidhnaa oo aniga dadkii la midka ah waxaa jirtay haddaba qofkii qof walba waxaa dhammaaday awoodiisiawoodu qofka hadday dhammaatana wax uu qaban karaaba ma jiradee adceeddiina halkanay joogtaa laydhan haddana muuna aragoo qof god ku jiray oo wuxuu ah hawadan aan weligii isticmaalin hawadii hadda way kaatan roon tahay waxaad arkaysaa haddaba qofkii shaqada loo diray oo tunka lagu sii wado isagii dib loo sii wado haddana waxaad arkaysaa kii tunka ku waday oo isagiina dhacay ninbuu tunka ku wadaa oo islahaa geeye meel waxaa loo qasayaa oo aris ninkii minkii meeshii la geeyo meel yaroo teendhaa baa la siixin oo aris baa loo qasay waa lagu yar fuuq bixin dhidid burburan baa ruuxii ka soo daadan wuu miyirsan indhuhu kala qaadi meeshan jooga waa maxayba odhan bas haddana waa la dira waxaa la odhan goobtii shaqada ku laabo maba wuuna gaadhi waayaba goobtii shaqada waxaa dhacaysa habeenkii sagaalka saac habeennimo dambe ama toddobada saac habeennimo dambe yaa waxaa imanaya sideed lix gaadhi oo samtareelayaala oo sibir wada waxaa la dhahayaa maxabiistii xilligaas la toosin waa la faylin waxaa la dhahay baawurtan inu dejinaynaa aroortiina gurigii aad dhisi lahayd iyo bulkeetigaad bixin lahayd baa ku yaalla lixda saac markaad kacdo salaada subaxba waxaad ku tukanaysaa adoo dejinaya hadday soon tahay waxaa laga yaaba suxuurta inay kaaga tagto si aad u dejinaysa gaadhiga hal gaadhi oo xeradaa soo gaadhay lama taagnaan kara rar waa in kolkaaba rarkaa laga dejiyo hadduu alwaax wado hadduu sibir wado hadduu biro shuba wado waa in laga dejiyo dhibaatada hadda waxay ahayd habeen iyo maalin in la shaqeeyo waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo caawa gruubka waa la kala shaqo adag yahay oo shaqooyinka la qabanaya way kala adkaayeen waxaa dhacdaa hadaba habeenkii intii la fayliyo ku waxaad arkaysaa gacantala oo nag ah oon qaban karin oo sibirkii intii tunka loo saaray isagii sibirkii isku duldhaceen oo intan oo dhan intuu jidhkiisu murxay oo jilqihii murxeen laga dulqaadaya loorkii sibirkaabaad arkaysaa waayo qofkii isagoon tabarhayna kolkii hore iyuu haddana naafayo laga yaaba gacanta ma inay maqan tahayba ama feedhahanba waxaa laga yaabaa inuu kolkiisii hore ay burbureenba ee la qabtay waxaaba laga yaabaa lugta inuu ka jaban yahay oo naafo yahay bayaxow barnaamijkii iyo dhibaatadii ka dhacday waxay ahayd mid aan inaba qeyr caadi ahayn waxaa jirtay dad la keeni jiray oo qowmiyadaha kale etoobiya oo la odhan jiray hadin la shaqeeyaan waxaa dhici jirtay dad caadi ah oo fundi ahaan jineeran loo keeni jiray ninka markii la keeno moobeelkiisa waa laga qaadi hadduu sharci aqoonsi leeyahay waa laga qaadi hadduu komputer ama laptopga tay waa laga qaadi si uuna u goosanin haddana waxaa yaalla intaas oo jagboonti yaa yaalla oo la dhahayo qofkan ila iyaga waxaa jira dad xifrad lahaa oon laga maarmi karin
أو أما الصومالية أما قومية ذا كلي توبيا وإن لقى مار مكرين ده كنوع عاسة وحال لقى قاعدة يا وإنت هراء إلا سوي حرجلني يا وحال ورانا يا شقة نقوى هنا هشيس نالق قال يوم كين تاسد كشقين بابور باب حال ليه ين ولا صار شقة علين وحال رب بويد إنه يهي أما عقف بويان أما واس كروج شقة لاس نقوى هنا كنترات مر كحرادة تمادو وحاي صوم رئيسا إلا تدوبس ديت شق بنتي بس صوم رئيسا بس قاعدة تارك دي سالدة يا ميرشا شق بنتي كبوك بيكود قرين قاعدة حاجة مقالين كود عارف كلام يصير هذا أنت إسبدلكو كده عيي قف كست أو صوّق جلا محبس وما نقدر نلاها إسكرجو ده وحش قيني هبيني يا معلم با وان قرتي واضح صدها إن أذو حان فيلا يا أنا صوّم ربي يحو مركا إن شلو قادين قرمات كبح ذي بسم الله الرحمن الرحيم أنا شلو قادين وحان كبح الله هذا كون إن يتضبيه طبعا كي محبس تا ونكون ريي إن نن مش شو جي أو مقرن ساي مركا محبس تنيك أو دل بناء يا مقرن سام حبيست أول رفض بناء يا مقرن ساسي ونقبيارات صومالي كمان لماتو يا يوسي دايي مركا أنا مركا وعكسه بحصده بهيد ولا بكم هو هنيكاس الكعصوها مركا نيكاس ماشي يوسي دايي كل جيب يا محبيست هبيني بل يوسي دايي مركا هنا وعكسه قاسته يا مقرن ساي وعكسه بحيو قاعدين يو هدي أكون نقض مقرن ساي هؤلاء هتشيلوا قاعدين أما مقرن ساي اللي بعتدي نسوق على الأحمرتي دتكي مقرن ساي دجال كنا قد حيي أيكوا هدي وحيس لهايان كوب بهديلا كوب شرديلا أنا لكن عرقت إهان وحن أمسنا هاي عقلي ناقص وكرري مقرن ساي أنت اللي مت الله هون حريستو مقرن ساي أنت حتى ضاو عن الله وبوغدا لكن أنت نظرك عليه هذا عافمات قبته مقرن ساي أنا مسكح عنكس وقاضني مقرن ساي عدو تنمت كي أنا وهاي نون أي نوسي كردية أنا مقرن ساي أنا وحب النوق جيسنن أو مقرن ساي هدنن أي حبضو نقدر حيس أو دجال نقدر حي إنه وها مقرن ساي نكي مقرن ساي dibaatada da noogeen hay in kasto oo magaran sa anaga daan gacanta ku dhigno oo magaran sa ay aanan oola dhaqateen waxyaalaha qorqod xun ama aan dilnayn ama aan noolayn lahayn in hadaan nahay magaran sa ay ururku jooxo marka falkan xun ee uu nagu la kacay magaran sa ay abdi ilay iyo magaran sa ay gruubkiisi anigu waxaan aaminsanahay magaran sa ay oo hadaan aragtideedu ay tahay in aan anigu qadiyad ka qaaday magaran sa ay oo qadiyad iyo dhirgelin iyo dagaal oo magaran sa ay aqlina aan ka soo qaatay مقرن ساي دير رجلين أو مقرن ساي أنت إيجاد نمطة يا أنت حتى مقرن ساي مستقبل لو إنا نحروه أو مقرن ساي وطن كي جوهر مرجعنا سويا أو نوال بقى إيجاد نتنين كي دلي يا مقرن ساي نبضه كده نتاي يا قاب كل لاسا مري بانوجا يا مقرن ساي بوج تنب بارع أو مقرن ساي برشة الرجاليني أقارن بانهاي مركا حلا يا أنا قوينا كدير رقاتي أو مقرن ساي أقل كسر قاتي أو مقرن ساي هذا أنا هالجن كي يا مقرن ساي وحلا يقو قبته أنت صرف هذا أنا صار مري إنا إنك بدن قصي مري أو ندمان ما شاء الله إن واحد كم إذا هيد بن فيلايا لأن يردي بيحاو بل هذا بيحاو أذقنا ركض هذا يو لبا توين كي كشري يسيد دت كلول رقم هي يقاب كل وقتي بسم الله أرض بيحاو وحنا خلا لين يردي تكتي مركين لقى سوداي شيل قادم وحنا لقى سو قادم شيل كحنا لقى سو قادم كواري بسا أنت بدن محبستي أنت هم كشري بحيسي markii loo imaaday la dhahay waa la siidaynaa albaabka laga furiyo way yaciyeen marka eheladoodii dadkii yimid ee maxabiis baa la siidaynaa maqlay waa meesha aad ka kaxaynay een anaga bas baa gudaha soo galay bas baa gudaha naga qaaday basas baa nagu qaaday waxaan la geeyay hoolka weyn ee la yiraahdo Sidna Cabdi Ilaah Xasan ee jeeg ku yaala hoolkaas aan la geeyay oo odayaal iyo culimaadiin iyo dad bulsho oo kala fara badan iyo ciidamo ku hareereysan yihiin qolo ma garanaysaa maamulsku sheegii ma garanaysaa ku hubaysnaa siyaasadii TPLF ay kamid yihiin oo inay ilaa hormuud yihiin way taagnaan meesha goobtay ku sugnayeen meeshii baan la keelay TV-yana laga duway waxa la yiri waxa la siidaynaya intaas oo ciidanka oo aan lifa oo halkan yaalan ka siidaynaya iyo inay ilaa qodobadiisi kamid ahayd waxaan u qabanayaa qofkiiba waxaan siinayaa hal hektar oo dhul beereeda hal cagaf iyo hal matoora baan siinayaa waxa kaloon siinaya laba qol baan u dhisayaa maxay baan siinaya ari iyo geel iyo maxa markaas oo qalad buu ka dhigayaa inay macnaha uga soo dhacday waqtigi waa yihiida uu dareensanaabay in xaaladiisa bariga dhaxa tahay marka ayaan wixii nolosha ay ka dhaceen baan u toosinaya waxaan siinay malaha war malaha waxaaba ka jiraan isnari kulli aanu shaqsi ahaanteeda ma aaminsanayn halka marka aan joognay in la siidaayo maan aaminsanayn waxaan aaminsanaynaa jaal ku noqonayn waa inaan iska noqotayba halkii markaan joognay basaskii naga soo qaaday jeelogaadeen mayna ka bixin hoolka maaha deerkiisa way ku dhex jireen uu baxay wuxuu yiri hal la qaado kulliyadda caafimaadka nurse-ka
jigjiga iyo muxuu ahaa kulliyadda macallimiinta muxuu ahaa ku bartaan wax ee TTC la yidhaahdo labada meelood hala kala geeyo wax la sii diyaariyo waxaan labada kulliyadood waxaa degan ciidanka la yidhaahda Arbaa Batanaaga iyo Lee Booliska labada waxay ku leeyihiin goobaha ay degan yihiin ciidamada booliis oo kale oo dheeriyana booliskan caadiga ah ee looga yaqaan Ethiopia Booliis ma dhammayaagana way joogeen intaasoo ciidan baan loogu keenay nin Lee Booliis oo saddex deglaana dusha looga dhiibay halka xiraan labada xiraan lagu kala xareeyay lix iyo labaatan beri baan meesha ku xareysnay labadii xero ku kala xareysnay adii markaan muddo toddoba beri meelahaas joognay waa aduu yay noo soo galeen dhehen taleefanada qaad taleefanada markaa toddoba beri joognay waa inoo fasaxeen meelay kasoo aduu cid usoo sheegtay muuji kadib halkii baana laga soo qaaday mis waxa aduu waxaan la keenay guday habeenkii guday laba xiraan kala galay waan kasoo baxnay bayaxo waana laga soo qaaday maalinimadii dambe duurkeedii waxaan la soo qaaday bayaxo anagu meel la sii dhisay oo la habeeyeyna lagu wadaan moodeynaa ilaan hadalkii baan moodeynaa in laga dhabeynayo waana la soo waday waxaana la keenay goob bannaan oy taagan yihiin ilaa 12 gaari ma tirinin gawaarida meesha taagnayd oo saamtareela iyo gawaarida waaweyn ee senatraga jidka oo ay saaran yihiin birashubo garaayda sibid alwaaxyo ma garanaysaa badeeli iyo waxyaabihii wax lagu dhisi jiray ee qalabka wax lagu dhisi jiray dhismaha ay saaran yihiin iyo dhowr cagaf meeshii baana la keenay meeshana la keenay dhankan waa buuro buuraha la dhaho qalablaha macnaha cid soomaaliga garanaysa qalablaha la yidhaahda macnaha la fuuli karin dee laga bixi karin yaa xaggana xaggana waa webi xaggan waa karin marka webigii ay iska qabtaan buurahaasi xaggan kalena waa karin ay webigii buuruhu iska qabtaan dhankan hadda aad baxdo ilaa iyo intaad ka gaadhaysa dee dhul aan waddanka lahayn oo aanu garanayn leen ma soo bixin kulliya waa buuro noocaasa naftaadana kuma soo aamini kartid halkana waa webi oo yaxaaskii waa fadhiya ruux ree webi oo webiga geli yaqaanina ma lihin oo webiga fadhiya halkan waddada waxaa jooga ilaa afar isbaara taalla oo ciidan joogo xaggan kalena seesileeg gaariga isbaarada xerada ka dhaqaaqa hadda ee isbaarada koowaad markuu istaago waxaa lala soo hadlayaa cabdulla cala la fasaxayba oo uu gaari fasaxan magaalada u socdaya nimanka gudaha jooga ee muxuu ahaa mukhtaar sheekh suubane kii waxa weeyaan ina sheekh suubane ahaa iyo muxuu ahaa sheekh aadan sheekh aadan muxuu ahaa sheekh aadan muxuu ahaa raggii aduu ma garanaysaa ay ka mid ahaa ciidan dee raggan muxuu ahaa raggii inay la adeegayaashi inay lay aalabeytkii ma ahayn laakiin raggii wuxuu ahaa uu sida dhabta u aaminsanaan buu ahaa waayo waxaa jirtay dee raggan aalabeytka ahayn oo si kale iyaga aad lafta u daacad ugu ahaa ninkan inkastoo uu ka aamin bixi jiray marka dambe laakiin raggu intaa intusa ka aamin bixin baahayd marka gaarigana halkaasaa laga fasaxay markii kan laga fasaxo ka labaad gaariga inuu kana soo fasaxay waa la arkaa qoladaasna in iyagu ay ka fasaxaan mayo ma sideynayaan macnaha xaaladda sida loo adkeeyay meesha in laga baxo walaalkay baa markii ugu horreysay taabta waxaanu arkay boqol nin oo macnaha qowmiyadaha kale etoobiyaanka oo laga ceyriyay shaqada intii shaqo loo keenay goobta bayaxow la yidhi haddana kama bixi kartaan si aana war gudbin oo ise u sheegin goobtan inay goob xabsi tahay wixii ay ku qaateen bil yaxsaasa shaqaynayeen say ugu dhaheen bil yaxsaasa shaqaynayeen ugu dhaheen dhabuu bay ahayen kilakan dhabuu bay ka yimaadeen bishii wixii ay shaqaynayeen markay qaateen baa shaqadii laga ceyriyay bayaxowna afar bilood baan joognay afartii bilood bayaxow way nagula qaateen wixii ay qaateenna way cuneen markii dambe waxyaabaha yare annagu aanu cunayno yaan wax ka siin jir waa loo diiday inay ka baxaan xerada waxyaabaha marka meesha bayaxow meesha qaabka u samaysan bay ahayd waxaa la igu yidhi anu saan ku maqlay xog ama xansi aan ku maqlay in lix sano ka hor uu meesha intuu maray inay leeyahay waxa yaray meesha waa meel aad u kulul cimiladeedu aad u kulushahay aad u kulushahay ilaa xad waa qayb cadaab ka mid ah aad u kulushahay meel geeda la harsadana ma ah waa bandiran xataa haddaa damcadeena aad u dhisato meel aad ka soo goosato waxaad dhisato laamood madaxa isu saarsaarta meelaysa meesha meesha noocaas bay ahayd waan gartay waxaan joognaa gabagabadii barnaamijkeenna bal hadda mid iyo labo waxyaabihii oogu badnaa ama dhibaatadii oogu badnayd ee aad ku xasuusato bayaxow waxyaabihii ugu badnaa ee dhibaatooyinkaha ee anugu aan bayaxow ku xasuusta waxaa ka mid ahaa wiil saaxiibka ahaa yaa aad dee raggu rag dhintay oo dunta ka dhintay oo lihi maydhmay oo maydhmay oo jeel ku dhintay ay ku dacsibay ahayn haddana haddii aysa shaqaynin lafahooday ku waayeen marka inay dhibaato kasta oo kaga imaanaysa waxay ku ilaashanayeen naftooda wuxuu ka shaqaynayay bahalkan bulketiga ama jaajuurka la dhaho ee guryaha lagu dhiso
سوي سولها يعني لو قلنا هبل ما شقيسن ودم عنا وحوي يعني بقولي حرقي إلا أنا أمرك وحي نوت هاي حرقي شلو قاعدين كنا نور نعمة وأيو تلفونه إهليات كله حريرنا يا أيو يا رأس عصعنا يا أيو هبين كي قريتوشنا لقيه حري يا ما يرله ما لها مرك أدب نقول نعم مرك عنا سدا حق نعم نحوس لين تان عنا هبل بحساس لو قلنا ريبورت إنه عسل قاعد كينين شقي كان هذا أرك تفر بالك بحياة وواحد فر كل اللي جردي كل اللي جردي ويلكيسو شقين يي يي وحويان سيرة هذا مرك أبوه يا واحد نقضي مرك هبينك بشقادي كسر روحه يخرب دارنا واحد وسع ذا مرك ويلكي مالي رب البراءه نقضي لسنه وتين لا بان ولا سحنت ري تضبي اللي بعدين بري يو مرك هبينك سير هذا حدوس على سكر بحياة arorti ila ay ka gaadhashan saac intii la soo qaado banaanka la soo dhigo qoraxdu qabato yuuna soo tooskir oo dhabarkiisa sida ahanay shahawada ka socotay shahawadii intay dhaaftay waxin jiray dhiga ka soconay rasuul la macna hadii waxa wayan wasulaha yaadan dhibaato ka badantan yaad la kulmine baltan ku adkayso haddu habeenki intu seexdo saac isu gado oo macnaha saga garkii lada looysa keenay dhan ba yartimaado arorti markuu soo tooso isma kala bixin karo saambu chief iyo saasa lagu qaaday banaanka la yar dhigi qoraxda la dhigi markay qoraxaas qabato ee uu kululaade dhigiisa yar furfurmay seedhiisa yar dhaqaaqan xilligaas loo jibcin oo saasan ku toosi aan ku kaagu ku injir waxa hadana shaqada aad ka dhigay ee waxa weeyaan hadana sidaas ay tahay waxna xariisa iyo waxa arxan loo mahay dhaqtar loo ma dirayo meel uma socdo dibaatada in dadka loo geysto ama qaabkaas cadaabta ah ee foolxun in lagu la kaco dadka yaani maxaa ku xambaarayay baad isleedahay dadkii sidaas yeelay kulli waxa weeyaan taas anuu waxaan aaminsanahay inay ahayd nimankani waxay ahaayeen niman ka soo horjeeday mabda'a oo aan lef ay leedahay marka waxa weeyaan ujeedada ugu weyn ay lahaayeen maadaama dhalinyaradan u ahayd dhalinyaradii u halgamaysay ee qalabka u qaaday inay ummada reer ogaadeen iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin ka saarto dadkii qadiyadu aad ugu fogaaynaay ahaayeen inay dadkani ka dhintaan dadnimada oo waxa weeyaan qalbigooda dilmo oo waxa weeyaan sinjeedooda bedelaan oo lafahooda ayagu marka maxay ku helayaan kulli taas su'aashaas kulli in ayaga la weydiiyay fiicnaan lahayd laakiin anuu ilaa iyo hadda aad baan is weydiiyay waxay ka helayeen de waxay ka helayeen inay jaalkan hadda ay galgalanay ahayd baan filayaa waan gartay adiga maxaa is leedahay dadkii dhibaatadaasi aad ka sheekeynaysay geystay wixii ay ka helayeen ama ay ka macaashayeen ama ay ka faa'iideeyeen inay ciqaabta walaalkood soomaaliya oo aan iyaga wax dembiya ka gelin waxda kana ah oo kala socdana aysa jirin inaysa u galaan waxaa jirtay qofku sidiisaba hadduu u yahay qof uu xiskiisu joogin ma ogaanayo wuxuu geysanayo dadkan horta dad xiskooda jooga ma aheyn sida dhabtay ah adag wiilkan bishu ka shanqariyay ee rabadaanka waxaa isoo martay oon goobjoog u ahaa inaan intaan ku afro oon ku suxuuranno haddana inaan ku afro noo shaqada sidaa ugu jir habeenkii inaad intaad ku afurto adoo sidii shaqada ugu jira ku suxuurato oo haddana ku afurto qofku waxa ay ka helayaan waxay dadku dad xiskooda jooga ma haysta dhabta ah dadkan uu adeegaya cadawga ee uu adeegaya gumeysiga ee shaatiga Soomaalida xidnaa ee gumeysi kalkaalka ahaa ma ahayn dad xiskoodu jooga dad u dhaqmay si bilaadnimana ma ahayn naftu qofkan bilaadamka waxbu noqonaya waxba gaadhaya dhibaato haysata midna ma isleedahay marna way ka fakarayeen in isbeddel intuu yimaado iyaga la xisaabtami doono marnaba dadku xisaabtamaya inay ahaayeen ma ka muuqatay ama ma isleedahay waxay ahaayeen dad wax uun xeerinay waxa jirtay maya dadkan waxay ku xisaabtamayeen in ay ku waari doonaan isbeddelkan TPLF ama IBRDF TPLF ay aad hormudka ka ahayd maxaan jeedaa ay gruubkii hore ay TPLF hoggaaminaysay ma ayna aaminsanayn Itoobiya inuu isbeddel ka dhici doono waayo ay sababtu tahay annagu markaanu joognay isbeddelkan Itoobiyada kor uu ka bilowday raggii xidhnaa ee ururka oo loo haystay waa la sii daayay waa la fasaxay nimankii hoggaaminta ururka Itoobiyada kor ku xidhnaa waa la sii daayay waxa noo sheegi jirin Ra'iisul Wasaaraha hadda waa askari askarta ugu hooseysa ee saddex deglayaashi annaga nala joogay intaasoo shir qol baa loo dhigayaa Ra'iisul Wasaaraha Ra'iisul Wasaaraha abi oo markaa ku cusbaa maslaxa siyaasadda
intii nala shiriyaba waxa nala oran jiray waxa la soo laqay hadda maanki arsaba lubanka lagu tuuri jiray anagu way noo si sheegeen waxay noo sheegeen in shax suban iyo gurub ay kamid yihiin in la dilayo ninkan ninkan inuu yahay dhargidi inuu soo celinayo dimuqraadiyadan iyo isbeddelkan iyo maamul goboleedadan ay heshay Itoobiya inuu ninkani burburinayo oo ku soo duulay oo cadaw yahay shirqool loo dhigayo kol waxaan ugu dhahayn Mareykanka lagu dilaya bishu marka inta taa shir buu ka qayb galaya mar waxay anaga noo sheegeen in maxan ku dhahay arsaba lagu dilayo shir ah mar walba waxay ahaayeen niman ku xiran tigreeg tigreegana wuxuu u sheegayay sirdoonka Itoobiya ama seenahaw nimanka tigreeg ahaa ee TPLF hawlaha ay ka filin doonaan xitaa Itoobiyada kore iyo u sheegay jiray oran jireen waxbaha walaacina oo muqataba barnaamijka iyaguna ay godka kula galeen baahayd een anaga dilayna ninkan isbeddelkii ma dhicin ninkani si khalad ku yimid een si waana dili doona adoo ma ina aaminsanayn marnaba inuu isbeddelka dhici doono waxay ku fikirayeen ma ahayn een taas ay ahayd mid labaad iyo hadaan hal qodob ku laabto oo arintay ahayd in jilogaadeen een waxa jirtay maxabiistu isbeddel fara badan bay soo mareen hal mid abaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee gobolka u dhashay ogaadeenaya een inaan halkan wacadeeyo waxa jira nin hadda ku xiran jeelkii oo laga soo qabtay Guldogob oo leeyahay Xasan Dheere Xasan Cismaan Diriba leeyahay wuxuu ahaan jiray commissionkii la keenay 2017kii ba la keenay San Filayo bilowgeedii 2017kii ba la dhameystay waxa jirtay nin ba ka horreeyay anaga nala joog jiray loonin jiray noolalka case een commission muunaga waxa laga bedelay anagoo dhibaato iyo bahdil iyo rafaad iyo baahi markii isaga jeelka la keenay een tunka lagu qaadi jiray aniga shakhsi baan tunka lagu qaadi jiray xaqiiqda dhabta een suuliga waxa lagu geyn jiray tunka maxabiista qayb ka mid ah ay qaadi jiray oo tunka igu saari jiray suuliga ay geyn jiray kolkan danahayga dhameystana ay qaadi jiray iga soo celin jiray markii la keenay Xasan Dheere wuxuu sameeyay isbeddel buu ku sameeyay jirdilkii faraha badnaa ee ka iman jiray kumishka uu joojiyay midna waxa ay maxabiista dhexda jirdil ay soo geysanaysay midna wuxuu ahaa mid banaanka ka imanayay midki banaanka ka imanayay ugu joojiyay midki gudaha maxabiista dhexdeeda ahayna aad buu xadiday yaani say maxabiista waxay isugu geysanaysaa waxa jiray dad u shaqeyn jiray maxaan ku dhahay een deegaanka ama kilalka ka shaqeyn jiray ama ciidamada military ee Itoobiya kamid ahaan jiray oo maxabiista haa la soo xir jiray oo dambiye geysanayay oo iyaga laftoodu dil geysanayay dhibaato geysanayay een haday doonaan khilaafiba oo amar diidiba ninka xukuma ee maamulka ka ah oo diidayay ba jiray oo si de qofku si ku soo gali jeelka qadaada ama ganaaxa ku soo galaya dadka noocaas ah daba jeelka waxa loo oran jiray maadaama oo bannaanka ka dagaalamay jirteen oo dad Itoobiyaan ah oo Itoobiyanimada een aad ahaydeen cabsan haddana jeelka dhexdiisa weynaad ku leeysan maxabiista een waxa jirta hadaba dadka noocaas ah oo xadiday een ninki noocaas ah isbeddelkan ee Itoobiya markuu ku dhacay wuxuu ahaa dadkii ka baxay wadanka een waxaan maqlay Guldogob laga soo dhiibay waxa jirta hadaba qofka dadkii dambiga ka galay ummada ogaadeenaya ee dhibaatooyinka geysanayay ee ugu jirdilka badnaa jeelka ee dhibaatooyinka ugu badneyd ka dhacday waa maamulka hadda een deegaanka xukuumay ka mid yihiin ragga ugu tunka roon bay qaar kood yihiin ragga jeelka jirdilka badan ka geysanay een dadkii laga bayaabo een in hadda ninka Xasan Dheero kale tahay dadka intii commissionada aanu intan joogay saddex commission ba soo martay een saddexda commission ee soo martay ninki ugu roonaa buu ahaa waayo qofku taargeed ba yoona yeelan oo mabda una yeelanin laakiin in la noolaado oo la iska xidnaado oo qofku jeelkiisa iska jooga buu aaminsanaa een arintaas uu aaminsanaa hadaba waxaan leeyahay anigu een dadka dhibaatooyinka geysanayay waxaa ku ka ah ee jirdilka ugu badan hadda ninka saaxiibkay inuu ka shaqeeyo caynsana loorin jiro kale een amar hal la siiyo hal la xukumo laakiin dadkii raaliga ka noqday buu ahaa dadka maxabiista xagee ku dambeeyay caynsana caynsana waxa weeyaan een waxa waxa la sheegay inuu yahay Cornell New Police oo ciidanka New Police ee deegaanka ka tirsan haddana wuxuu ahaa qofka halka maalin ama 24 saac ay soo wareega dadka badan 10 qof maalinkii la arkay oo meeda laga bixin jiray xilliga kumishka ka ahaa raaligana ka ahaa jirdilka iyo qudgooyada iyo bahdilka iyo in la dhaho qof bil aadama adduunyan kufsaday dhe ninki oran jiray buu ahaa xilliga kumishka adduunyo in la yiraahdo ruux bil aadama waan kufsaday dhe oo waan fuulay dhe
أضرب واحد أرنت كذا على وجدين يارين أضرب بضم بهيد واحد لا يهذا وانو ضد كري وجدين يانو ضد دارم يا أما بالشدة الصوماليات واحد لا يده هذا مدني ما إني موجيان أنت دبعة تذا عضي وحلو يلو بكرين إنه جو مدونه إن مد دولة كم ذا مد شعبة مد سياسة مد أوركي أصوات على ما يجوا بنمد وجدين يا لما أنتوا إنا جمعة سقف صدان ويكلوا بان مدني ما ضاضة يصير أي وحوق بسنا العين عدة عدو جودة هنا يجوا مد أي وحوق قيسنا العين أما أي كجوج يلا عين أما أي وحوق قيسنا العين أنا أريد أصلا نضر دار مياه هذا ما حكسوه قبل أنا أروح أكسوه قبل قبل لها سؤال شو ضم بسوي حق هاي نمان كي مقرن ساعة من نمان قمان بهاين بس مقرن ساعة يمسن نمان وعلم بهاين أنا روح أنا أمسنا هنا أنا وعلين مقرن ساعة دني وعلم حكومة ما هيستو نمان كدوري تونس صاروا هنا أما مدحوينها أما دش شقين هي بهاين مركا أقف كنا قد يد كذا على عضب وكل شقيا نمان كان قد يد إتو بيو مقرن ساعة نمان كتكرية جها يا كذا على عضي نمان قبيل كل حوتين ويجرينه مقرن ساعة يصير علو bulshada magaranaysa ay raagadeenyo waa local badan yahay gobolada ama magaranaysa dadka deegaanka waa local badan yahay marka niman waxa jiray qadiyada Ethiopiaana ku hubaysan magaranaysa qabeeliyan u dheertaa dadka Cabdullaahi Ethiopia kala ah waxa jirtay magaranaysa inuu anaka boqol nin xabsiga naga saaray waa la insiidanayaa iyo dad yar yar aan ahayn oo 20 jir wax gaaray inta badan uguma jirin markii magaranaysa banaankana la geeyay yaa wuxuu yiri magaranaysa wixii ogaadeen oo gacanta taag مقارنة سويل شريف المويان الرجل كلا سقاشني سقالن يا مقارنة قعنت أنا وأنا السيدة يقضياشي كاميرا أنا قد دوب عالم كل حال موجي مقارنة والله تصين عن حرية عن هلا مقارنة أنت نونينو أقعدين مقارنة لقوم السيدين كرويين مقارنة وما تدح هذا عندنا عدوك وها مركا هاد مقارنة أنا وحلاه دت قبيل اللي هون مقارنة قد يد يتوبين أكيد على دعوة بقى هاد دت كسنو قلهي وحقوس بجوين هي مقارنة كوجد بيا إن قعمة على سقف صدق oo magaranaysa aan midowno oo dadka annagu mid baan ahayn ba magaranaysa intaan heerci waxaan ahay dadkii magaranaysa cadawga nalaha ee magaranaysa umadana rafaadinayay annagu maana la culoobin oo magaranaysa dadka aanu halgameynay ee magaranaysa xuquuqdooda raadinay in ay ka yihiin baan aaminsanahay hadana in la xirxiroon ka aara gudano in ilaa xunaado kulamid oo xunaado anigu kulli ma jecel aragtideeda oo magaranaysa da xarig xarig ku bedel faa'iido ma dhalayso marka intaan midowno oo annagu aan jecelnahay aadna jeclaataan magaranaysa inaan cadaw ka goonaan anigu ku soo gabagabeynaya waan kartay maxaa ku soo koobay bismillaah waxaan ku soo gabagabeynaya horta hal mid baan rabaa inaan ka dabtago midii uu saaxiibka Cabdixakiin ka hadlay horta Hassan Dheere xukuumadii hore uu kamid buu ahaa macnaha waxa weeyaan dadkii tacdiyada geysteen kamid buu ahaa laakiin Hassan Dheere waxaan leeyahay anigu hadda ma lama gaarin lama gaari doono goor macnaha xilliga dadka darajadiisa laga qabto ama Hassan Dheere inaad loogu daalo Hassan Dheere waxa weeyaan maxabiista nolol ugu horeysay ma jirin 7 commission baan ugu soo martay jeelka oo uu soo kamid yahay lixdi kala hadii la isku daro lixdi kalaba markii la isku daro bad kama gaari karaan Hassan Dheere maxabiista xuquuqda si xuquuqda soo ilaali yani isaga kan xariis badan isaga kan xariis badan kaliya laakiin Hassan Dheere waxa weeyaan hadda waxa loo haysto nimankan hadda muxuu ahaa dawladda hoggaaminaya ee dadkiina la xirxirnaa xilliga ayada ya colaadi kala dhaxaysay marka waxa weeyaan kaliya xataa iyaga wax u geystay ma jirin nin kasta halkaas loo keenay jiray cuntadiisa dharkiisa caanihiisa wax kasta ee kaliya wuxuu yiri ninkii intuuna dawladdu ku soo biirin account lahaa wuxuu haystaa haystaa laakiin ninkii isaga account lahayn oo lacag ugu jirin oo faramadan dawladdu ku soo biiray hadana account leh oo intaas oo lacag ugu jirto xaqaasi waa xaqi shacabkii dadka dawladdu waxay dawladdu lahayd oo lunsaday hasowrij wixii hantii noocaas ah uu ka qaaday ya ula ficiltamayaan Hassan Dheere u raadsadeen laakiin Hassan Dheere hadii jeelogaadeen la dhahaano banaanka wixii inta jeelodeen ka baxsan waxa kama sheegi karo laakiin hadii jeelogaadeen la dhaho Hassan Dheere nin daacadnimo ugu dhow nin Jamaal Dheere la dhahay jiray todobaad commission ugu soo martay inta amarkan ka gudbo waxaan anigu kula dardaarmayaa bulshada reer ogaadeenya ama ummada Soomaaliyeed ba horta koog inay midnimada ogaadaan waxa qabyaaladii qabiilka leeyahay hadana ay ka dheeraadaan waxa kale oo leeyahay anigu 9 sano muddo ku dhow inay wax dheer yihiin aan jeclahay waxaan xinaa jeelogaan ku jiray wixii dhibaato ka soo maraysayna waa inay ugu bilaabato waa inay ugu dhamaato inay ummada reer ogaadeen iyo xornimo hesho ayahoodana ka tashanaan sida ay jecel yihiin na ay helaan gumeysiga Itoobiya inay ka hoos baxaan inay igu korodhmooyaan wax ka naqsmay ma jirto ilaa hadda igu korodhay